maanta oo ay taariikhdu tahay 18kii bishii shanaad 2023 waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan hawlgallo iyo qorshayaal ay hay'adda sirdoonka nabadgelyada qaranka ee dowladda Suudaan oo aakhirkiina lagu guuleystay ciidanka hay'adda sirdoonka ee nabadgelyada qaranka ayaa dadka muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamadu isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan kuwaas oo loo waday khawaarijda Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday saanadda ciidan ee lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay. Ilaa iyo waddanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqeynayay intaba. Niisa ayaa sidoo kale la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakadda ballaaran oo kala joogtay dibadda Muqdisho iyo gobollada kuwaas oo ka wada shaqeynayay soo iibinta, soo rarista, soo dejinta dekedda ilaa gaarsiinta gacanta khawaarijta. Dhammaan shabakadii ka shaqeynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa Niisa ku guuleysatay inay gacanta ku wada dhigto iyadoo qofna uusan ka baxsan. Ilaa iyo 4 gaari oo loo diyaariyay in lagu qaado qalabkan si ay u gaarsiiyaan cadowga khawaarijta ayaa sidoo kale uu qabtay sirdoonka Soomaaliya. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya wuxuu gacanta ku dhigay alaabo u socotay cadowga oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dekedda iyo airborku waa 2 il oo dalka muhiim u ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha ay waxay caddayn u tahay shaqada adag ee ay hayaan hay'adaha ammaanka waddanka sida u sii xoogaysteen xogta si ay u helaan xogta qarsoon ee cadowga. Dadka loo qabtay hawshan waxaa ku jira ganacsato, kuwaasoo dowladdu siisay ogolaansho inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkeennu. Laakiin taa beddelkeedii waxaa muuqata in dalka soo geliyeen walxo halis ah oo dalka iyo dadkaba dhibaataynaya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay tallaabo adag ka qaado dembiilayaasha khawaarijta iyo qof kasta oo u kaalmaysa dhibaatada ay ku hayaan dalkeenna iyo dadkeenna, ha ahaadaan ganacsato, mas-uuliyiin ama nooc kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.